بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتهين قدقة أبابلك بنامبحة قدية ذي أبابلك بنامبحة أي هل كانوا حكوا قبنا عن شر جرائد وجدد الشرك جرائد نوحو يهي إن لقف العليو هذا الكيكسو يرمامولك قبلك بنادر كاسو أها هذا النصيب دراء رنتي أو واحد لقف ماذا إن مامولك قبلك بنادر aan la soo dooranin ee magacaabida ku yimid maanta uu yiraahdo dadka gobolka Banaadir ee canshuurta bixinayay ma banaan bixi karaan si silmi ah oo nabadgelyo ah uma banaan bixi karaan dareenkooda ma muujin karaan inuu yiraahdo wax laga xumaado waaye waxa kale wax laga xumaado ah inuu maamulka gobolka Banaadir ku tilmaamo fal dambiyeed banaan bax dastuuri ah dastuurka qodobka 20aad ku qoran oo dastuurka Soomaaliya u yaalo uu qabo in la banaanbixi karo muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin dastuuri ah banaanbax dastuuri ah muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu soo bandhigo ayuu xaq u leeyahay qodobka 20aad ee dastuurka ay ku qoran tahay banaanbax silmi ah in la qabo karo waqti walbana la qabo karo cid fasax loogu baahanyahay is jirin iyadoo sidaas ay tahay ayaan waxaan haddana ruqsad iyo ogolaansho ka soo qaadanay oo aan haysanaa wasaaradda amniga inaan banaanbixi karno ujeedada aan ka banaanbaxayno waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay muujiyaan dareenkooda ay ka qabaan hufnaan doorasho in la helo dareenkooda ay ka qabaan kalitaliska wali si dhex jooga fil Soomaali guriga ummada Soomaaliyeed inuu ka soo baxo dareenka shacabka gobolka Banaadir ay ka qabaan afgambigii dhicsoobay ee la doonay in lagu qarijiyo Prime Ministerka 27-ka bishan December bisha hore la soo dhaafay dareenka shacabka inay muujiyaan gumeysiga iyo maxalli xadgudubyada lagu sameeyay dadka gobolka Banaadir ayaan rabnaa dareenkeen inaan ka muujino waxaan nahay shacab Soomaaliyeed waxaan nahay dad si nabadgelyo ah oo silmi ah raba inay ku banaanbaxaan waxaan leenahay waxa aad sheegteen waa been waa wax qeyru dastuuri ah waa wax qeyru sharci ah wax sharciyad aad u haysataan inaad banaanbax diidan ama ra'yiga dadka aad caburisaan sax ma ahan mid kale waxaan leeyahay taliyaasha ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ha ka baxo siyaasadda sida maalin dhaweyd ay sheegeen taliyaasha xooga iyo booliska afarta taliyisada ay sheegeen ballanqaadkoodii ha fuliyaan shacabka sida nabadgelyada la ku banaanbaxayaysan ka hor imaanin yaan loo adeegsanin yaan lagu kicin gaboodfal iyo dulmi iyo tacadi dadka aan lagu sameynayn leenahay waxaan annaga ka haysanaa ruqsad aan ka haysanaa wasaaradda amniga ayaan ka haysanaa waddankan hal dowlad ka jirto halkaas dowlad amarkeeda lagu shaqeeyaa halkaas dowlad nidaamka iyo systemka iyo dastuurka dalka u degan ilaaliyaan leenahay maamulka gobolka Banaadir shacabka gobolkana waxaan leenahay walaalayaalow soo baxa maalinta khamiista 13ka bisha January 2022 khamiista soo socota bari dambe ah soo baxa malaayiin qofood ha soo baxdo ra'yigiina muujiya waxa diidantiin sheega cid idin caburi karta malahan cid idin dili karta cid idin dhibaatay karta malahan wax allaale iyo wixi meeshaas ka dhaco waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doona qolada maanta tiri lama banaanbixi karo qolada tiri fal dambiyadan u aqoonsanaha tiri wax laga xumaado waaye warki daraad cali yara sheegayna maanta inuu cumar ku hadlayo cumar finish maanta guddoomiyaha inuu ka roonyahan moodayn inuu ku hadlayo ma moodaynin runtu wax laga xumaado waaye dadka ducufada ah oo dadka aflagaadaynaayo oo gobolka Banaadir ka shaqaynaayo oo canshuurta dadkan leeyihiin warqado yaryar lasoo qoro ku bixinaayo dadka ku laaluushaayo ma ahan dadka gobolka Banaadir waa hadlayaan waa banaanbaxayaan waxay diidan yihiin waa sheegayaan dictatorka waa ka soo horjeesanayaan ra'yigoodana waa cabirayaan insha allahu tacaala waxaa noo ballan ah maalinta khamiista ah iyo malaayiin qofood iyo daljirka daahsoon iyo banaanbixii qarniga inaan sameyno insha allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.